mucjiso waxaa kugu filan adoo ummi ah cilmigaagan iyo jaahiliye adoo ku dhex koray agoonna ahaa adabta aad ku barbaadhay ayaa kugu filan maarata mucjiso. Jecel yahay adduunyada markuu joogo oo maxabadiisii cishqigiisu qalbigiisa ugu jiro ayuu maalinka qiyaama maciisa noqonaya. Waayo hadduu wax akhrin lahaa ama wax qori lahaa gaalada waxay odhan lahaa ninkan waxaasaa soo qortay dhihi lahaa ama meelahaas ku soo akhriyay kitaabta ku akhriyay. Marka wuxuu yidhi mucjiso waxaa kugu filan adoo ummi ah cilmigaagan iyo jaahiliye adoo ku dhex koray agoonna ahaa adabta aad ku barbaadhay ayaa kugu filan maarata mucjiso. Salaatu wasalaam ayuu wuxuu kaxeeyey safar ay lahayd sayidatuna Khadiijata bintu Khuwaylid ayuu Shaam u kaxeeyey. Halkaasoo ay kaga soo dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba aad u fara badan oo khawaariq ah dadkii markaa safarta ku wehelinaya ay ka arkeen. Markuu safartii ka soo noqday waxaa Khadiija bintu Khuwaylid ay nabigeen usoo bandhigtay guur ayay usoo bandhigtay oo ka codsatay. Markay aragtay nabigeen calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa aragtay, nabigeenu wuxuu tashi dib ugu celiyey dadkiisii, ayaguna aad bay usoo dhaweeyeen Khadiija bintu Khuwaylid oo markaa ahayd gobar aad u qiimo badan dhan kasta, xag diineed, xag nasab ahaaneed, xag maal ahaaneed iyo xag kastaba. Saas ayay xaaskiisa ku noqotay. Waa ogtihiin awlaadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ee toddobada ah kulligood ayadaa u dhashay ilaa Ibraahim maahan oo Maariyatul Qibdiya ay u dhashay. Inta kale Khadiija bintu Khuwaylid baa u dhashay calayhi salaatu wasalaam nebiga. Marka 35 sano markuu jiray nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa soo koobaynaa, ayaa nebigu wuxuu ka qayb qaatay dhismihii kabcada. Markaa qabaailkii meesha jooga ay go'aansadeen inay kabcada dhismeedo sallallahu calayhi wasallam. Dadka muuminiinta ah oo ahlu tawxiidka ah oo nabigooda jecel, markasta waxay jecel yihiin nabigooda inay weyneeyaan oo tacdiimiyaan oo qadarkiisa iyo sharafkiisa kor u qaadaan, maxaa yeelay waxaa keenaya iimaanka qalbigooda ku jira iyo jacaylka qalbigooda ku jira nabigoodana ay jecel yihiin sallallahu calayhi wasallam. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabi Muxammed oo waxaa tiraahdaa ha ku farxeen. Nabi Muxammed oo waxaa u tiraahdaa ummaddaada ha ku farxeen ilaahay fadligiisa iyo naxariista ilaahay ha ku farxeen. Sidaa u dheh, fadligu waa cilmiga ilaahay lagu farxayo, raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay lagu farxana waa nabigiisa Muxammeda sallallahu calayhi wasallam. Rasuulkeenna wuxuu ahaa Muxammeda sallallahu calayhi wasallam naxariis ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray, ilaahayna uuna amray inaannu ku faraxno dhalashadiisa iyo nebi Muxammed sallallahu calayhi wasallam diritaanka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray oo uu naga dhigay ummatul muxammediya, aan noqonay ummadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay ummadda ugu khayr badan aan noqonay, khayriyadaasna aan ku helnay nabigeenna Muxammeda sallallahu calayhi wasallam waxa weeye khayriyada ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nabi Muxammed oo kumaana dirin ilaa naxariis waxaan ahayn kumaana dirin wey. Macnaha khalqiga ilaahay abuurtay waxaad u tahay wixii naf la geliyey iyo waxaa naf la gelinba waxaad u tahay nebi Muxammedow, naxariis iyo raxmad ayaa u tahay nabigeenna Muxammeda sallallahu calayhi wasallam ba ilaahay leeyahay. Marka nabigeenna waxaa nagu aadan annaga muslimiinta ummatu Muxammeda nabigeenna Muxammed sallallahu calayhi wasallam inaan weyneyno, maxabada nabigeenna inaan ka sheekeyno, siirada nabigeenna Muxammed sallallahu calayhi wasallam aan ka sheekeyno. Ruuxu markuu yaqaano siirada nabiga Muxammed sallallahu calayhi wasallam ayuu waxa weeye nabiga jeclaanaya. Shayga haddii aad aqoon macrifadiisa ama qaabkiisa ama tilmaantiisa aad wax ka garanahayn jacaylkiisa ama maxabadiisa kugu badnaamayso, laakiin shaygu hadduu kuu tilmaaman yahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa wuu kugu badanayaa. Siirada nabigeenna Muxammed sallallahu calayhi wasallam waxay ka sheekeynaysaa nabigeenna sallallahu calayhi wasallam aasaaskiisii iyo waxa weeye nabigeenna Muxammed ah
habdhaqankiisii iyo qaabkiisii siduu ahaa markaad barato aqoon iyo macrifo u yeelatay ayaa waxaa kugu biiraya nebi maxamed inaad jeclaati sallallahu calayhi wasalam oo maxabo ay qalbigaaga ku dhacdo. ruux kasta ruux kasta nebiga intuu ka jecel yahay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la uga dhow yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisana uga badan yahay wey. marka ikhwata alacizaa, waa munaasab xalfadan oo kale nabigeena inaan u dhigno. danta aan ka leenahay waa maxay? danta aan ka leenahay waxa weye inaan ku muujino nabigeena weyneyntii sallallahu calayhi wasalam, iyaduna ayna dhaxal siiso nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam miciisa inaanu noqonno yoomka qiyaamaha oo baahida badan ay jidho. ilaa sidaan ogsoonahay kulligeen waa geeriyoonaynaa dhimashaa nagu qadaran. meesha loo baqayo ee laga baqayana waa gadaal, ee ma aha meeshan adduunyada ah. meesha gadaala waxa loo baxsan doonana waxa weeye jacaylka nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam in laga helo qofka muuminkaa wey. rasuulka qofka jecel miciisu noqonaya nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam ayaa noo caddeeyey, wuxuu yidhi almar'u maca man axbaba almar'u maca man axabba. ruuxu wuxuu miciisa ahaanayaa qofka uu jecel yahay. qof kasta qofka uu jecel yahay adduunyada markuu joogo oo maxabadiisii cishqigiisu qalbigiisa ugu jiro ayuu maalinka qiyaama miciisa noqonaya. ka doonayaa maxabada nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam in nala ka helo sidaan nabiga miciisa u noqonno maalinka qiyaamaha. waxaa weeye kelmaddaasi dadka ahlu iimaanka asxaabu rasuulillaahi aad bay ugu farxeen. anas ibnu maalik wuu tilmaamayay, wuxuu yidhi kelmaddaasi waxaan kaga farax badnayn ma jirin wey markuu na yidhi nabigu sallallahu calayhi wasalam qof kasta qofkuu jecel yahay miciisu ahaanaya. maxaa yeelay waxay is-ogaayeen nebiga miciisa inay yihiin oo ay ku yihiin maxabo iyo jacayl iyo tacdiimin iyo weyneyn iyo unusrayn nebiga miciisay ahaayeen. sidaa awgeed waxay ogaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam miciisa inay noqon doonaan maalinka qiyaamahana wax ka qaalisanna ma jiraan. nebiga jameecadiisa marka sidaan ugu biirno waa inaan nebiga tacdiimino oo weyneyno oo sharafka nebigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam aan kor u qaadno. ilaahay baa weyneyo tacdiimiyey, laakiin annagana waxaa naga rabaa inaan muujinno ixtifaal in loo sameeyo nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam, in la muujiyo yoomka uu dhashay nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam. waxaa noo jideeyey oo ka baranay nabigeena muxameda sallallahu calayhi wasalam. nabigeena muxameda maalinka isniinta ah wuu soomi jiray. asxaabu rasuulillaahi ayaa su'aalay, waxay ku yidhaahdeen nabigeennayow maalinka isniinta maxaa u soontaa? markaasuu nabigu yidhi daaka yoomu wuli